لسعانو فلكانا ديكا قرحي لسوم ليجي وحياة تبان يان إني صوبان ديان أو لغا وضح الله أو وضح هذا لغو دميهيو أو والارتين نمي يسوم اللي نمي لغو دميهيو أيها ونكسن لكن حلكو حبض ماها دادك الله يانا ودادك السوم اللي لان تاغير سن عيدك الله من الله يو ما كتشاري أو كمي ده حبناها روسيا سيدك ووابري ووربحين تكولها اللي هوتيل دالي مغارد برعو أي شيء إن لو دريري دونا دوان هدي لهاي كديكو دورشة دا ورخة دا سياسة دا سوماليلان تا سوكا دعي دو دا قودة هم با سوماليلان مر كاي سوغة بغو دو ديوان جلين تا دورشة ينكا سوماليلان و هادا كا سعو تا دالكا دورشة دا مدحوينة هي تورشة دا تا سوه روينيسا نرغينا وقرانيا نعسنا لو شيق ماي وحا سوه روينيسا دورشة دا ورخة دا سوه روينيسا سيدا وشارع وقابو دي أورادة عادي قابل شيء وقت ليسن كودي وارد حي ور ليسن كيسو دعينا ترت مدحوين مجيلي كرو مركا وحصوه الرئي نسا والله با دور شد أورادة صدح بس بيهالك هكا سوا بحا بيهن باترتك قريد وان كالي اسمان كتاري وهذا الكيسة سيوة تايا واحو شيغي إنو مدحوينها تمورية دا سومالان ديارو يهي إنو قابتو دورشادة ورخدة سومالان إسلاماركا عمارك مدادة لبادة صناح أيدا ماتو وقت جيسو إنو قابان دونا دورشادة مدحتو يدا واسيدا وهذا الكوديغي أنا وحنوارك مدحوينة سومالان وان دورشا قابان إني مجرو إني وقت يدا ديبو قد عدد واح سورة قلا أما الدروفها كينا أما سيدون طبعاتي لكن مدحوينه سومالان وكو خسبيها إنو قابتو دورشوينك شرعي سومالان باسدا قبا والدستوري إننا قد دي ودكين مدحوينها يما داد دي انقلابك ما قبسن شعبك سومالان باد دورتا مركا وقت قيسو لما دانا دور الشضا ينو قبتو وكو خسبيه مدحوينه ولبا لكن ملا انت يري ادو الدين ساوحوي دور الشضا دي بودعضي ودور الشضا دي بودعضينا وقت الير بيسو تحني مدحوينه ولبا مقران سا مدحوين ياشي مدحوينه كور ريضان بدول بل بس بدود بلو كردي مرسيه كستا يا ظروف كستا باك انت مدحوينها اللي لبسنا لو كردي اللي بدي السنه مركا اي دماتو دورشده وكو قسميه انو قبطو انت كهرسنا دورشده اوررده ايو مدحوينه قبانيا وانا شرعي ميل او غلي حن كرينا ما جرتو وكو قسميه مدحوينه انو دورشده مركا مدده لبد سنهوده اي او كورسده اي دماتو لو كردي مدحوينه اي دماتو انو دورشده مدحوينها قبطو وخسبوي mid cidna laga baryayo ma waan ku jiraya sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda gobolka soo looga baahan yahay dadka deegaankaasi inay nabadgelyo ku soo dabaalan isla markaana ay Soomaaliland wax la qaybsadaan waxana kamid ah hadaladiisa san Allah subhanahu waxaan u arkaa in de horta la subhanahu fulkaana de ka qaxay la Soomaaligi shaqool Soomaaliland loo Soomaaligi ba ka dhacay laakiin si waxan qabaayo aan ku rajo weyn la subhanahu إني سياسي ديو دوسكي ديو دونتو إن وإسكار دمان دونتو أرمهاني شعبك فير صولة وشعب سومال لانا إن سومارد وحيكم مهما هذا لابنا إيه قد داوقات لابنا إلهي باو داوق هذا ديرسكا أغنى مدورن كرتيد إلهي باكو دورا وين أدنا سيب ستاع إيد مركا إلهي وحكو دورو مركا سومال لانا هدين من هاي شعبك فير صول يسمالن انت هذا كلبا ان الهي با ودا وقاديو الهي با وحسو قدري سيكستو او اي مغران ساي ان سياسه اي اسغا كرم دحايسو اما مغران سا سياسه اي هاتنا مر ولبا يغا اسكو خسبن قولنا ميشك غوري ميسو اما غوبلك سول هنقدو اما غوبلك سناغ هنقدو امده شعبك سومايلاند دكن ان عيك استاك سو جيدي idina miyiska gurmiso madama ay isku khasbayeen oo aanay idina miyishiidka guuray waxay ku khasbayeen in nabad galiyo ku wada noolaadaan in aadam kana bulsho kasto dunida ku noole oo isku dhacda Soomaaliya dagaal ka dhacay dagaal sokeya ka dhacay dagaal ehliya ka dhacay dagaal xukuumad markaa jirtay oo xukuumadii maxamed siyaad barre ay wadiiba ka dhacay dhibaato badan ma Soomaaliya ka soo dhacday gobol Soomaaliya ku yaala oo aan laga qaxin ما تشلو قال اسمايا لغا قحي مقدشا لغا قحي بيدبا لغا قحي كبهار ريبا لغا قحي بريدوين با لغا قحي بسوم ريبا لغا قحي قال كعيا لغا قحي هرغيسا لغا قحي برعا لغا قحي بورما لغا قحي ميلا لغا قحي ما جرتو وحان قبا انغو
reer sool waxay ahaayeen dadku ugu aqliga badan le Soomaalida wali gobolkooda laga maqayn malaa deeq qaxu dhibaatada uu leeyahayna de ma dareensana markii burcuu iyo hargeysa iyo laga qaxay magaalooyinka laga qaxay ama laga qaxay Muqdisho iyo meel walba laga qaxay dadkii ka qaxay caruurtii yar yarayna lamay soo noqon dadkii waayilkaana lamay soo noqon wuxuu tugu dhibaato badan buu leeyahay een ma garan saayay karma dhacayn badan buu leeyahay biyo la'aan buu leeyahay ma garan saayay cunto la'aan buu leeyahay caafimaad daruu leeyahay marka qaxootigu wax ilaahay laga yabo hoosada maaha waxay ahaayeen dad caqli badan soomaalida gobollada ku nool marka laga reebo gobollada waqooyi oo iyaga da'ay xukuumad iyaga xukuumad ba barakacisay laakiin dagaaladii kale ee soomaaliya ka dhacay ehelbi ahaayeen marka loo eego iyagu waxay ahaayeen dad caqli badan oo gobolkooda iyo dadka hareeraha kula noolba nabadgelyo la qaateen soomaaliland aasaaskeediina ka mid bay ahaayeen nin garaada oo gobolka sool ama sanaa ku dhashay oo maqnaa anti bucu soomaaliland laga dhawaa qiimi jirin waxaan qabaa markaa khilaaf siyaasadeed uu dhacaa uu ummaddan gobolka sool iyo sanaa kasoo jeeda baray waxbay tobanayaan wixii ay tobanayaan inay soo bandhigaan oo laga wada hadlo oo wada hadal lagu dhameeyo oo walaaltinimo iyo soomaalilanimo lagu dhameeyo ayaa wanaagsan laakiin xalku xabad maaha waxaan arkayaa dad badan oo garaad leh oo madax leh oo ku dhawaaqaya waa leena haystaa ciidana ma haysato gobolada cid alaala cid haystaa ma jirto ciidanka soomaalilandna waa ciidan dalkooda jooga madaxda soomaalilandna de dadka gobolada jooga waa ka mid ilaa halka u sareysa ilaa halka u hooseysa waa ka mid gobolladana iyaga de madax ka ah gobolka sool de iyaga madax ka ah marka waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo oo ha lagu soo noqdo wada hadalka fadhi ha lagu dhameysto wixii tabasho ah waan qabaa anigu inay tabasho jirto tabasho weyn inay jirto waan qabaa laakiin tabashada ay wixii ay tobanayaan miiska ha yimaadaan oo ha ka hadlaan haddii ay ma garanaysaa ay taasi dhici weydo waxa laala wixii kale looga gudbaa waxa weeyaan waa dhibaato waa qaxooti waa mushkilad taasna ma qaadi karo shacabka iskuulladii baa furan jaamacadihii baa furan ganacsigii baa furan wax dhibaata ah oo ma garanaysaa cid ku haysaa ma jirto dadkan leeyahay madax ay soo duubanayaan gobolka wax ku leynayaana dee cid kale maahay waa reer soolo adaystileystaa weeyaan waa iyaga un weeyaan oo gobolka sool ma cid kale wax ku dili karto gobolka sool wax ku ka imanaya ninka kale fiidka ah inta meel kasoo dooro laascano dhexeeda wax ku dilaya dabeetna aan la helin sikadahan unbuu ka laabanayaa aqladan unbuu kaleya dadka la laayaana waa dadka soomaalilan taageersan cid kale lama laayo marka waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo nabadgelyada ha lagu soo noqdo haddii aanu nahay ururka waaberina dee halka aanu taageerada ugu faraha badan le aanu ka filayni ee in laga diiwaan geliyo 250,000 qof aanu filayni gobolka sool bay ahayd insha allahu siyaasaduna way degi doontaa marka ay siyaasadu degtana waa la diiwaan gelin doonaa dal gobollada waa la diiwaan gelin doonaa tartankana waanu geli doonaa insha allahu waxaanu ku rajo weynaa inaanu noqonno ururka nabroonka kusoo baxa Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo telefishka CBA bro. واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها